kulanka gaarka ah ee maanta isugu yimaadeen xubnaha golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa looga hadlay laba ajende oo kala ahaa mowqifka dowladda Soomaaliya ee ku aadan shirarka iska soo horjeeda ee ka socda magaalada Baydhab ee xarunta gobolka Bay iyo sidoo kale xirasaadka golaha wasiirada Soomaaliya ay ku dhaqmi doonaan shirka maanta waxaa gudoominayay kusimaha ra'iisul wasaaraha ahna wasiirka garsoorka iyo dastuurka mudane Faarax Sheekh Cabdiqaadir Maxamed hase yeeshee inta badan kulanka ayaa diirada lagu saaray shirarka Baydhab ka socda kulanka markii soo dhamaaday kadib ayaa wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya mudane Cabdullaahi Goodax Bare la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in dawladda Soomaaliya ay cadeynayso mowqifkeeda la xiriira shirarka maamulada la doonayo in lagu sameeyo magaalada Baydhab ee ka socda halkaas waxa uu aqriyay warmurtiyeedka ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee ku aadan mowqifka dawladda ee shirarka Baydhab wasaaraddu waxay halkan ku cadeynaysa mowqifka siyaasadeed ee xukuumadda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ee ku aadan qaabka loo marayo dhismaha maamul goboleedka ay yeelanayaan goboladaasi iyo tixgelinta iyadoo la tixgelinayo waaqicada siyaasadeed ee haatan dalku ku jiro marka qodobadan ayuu wasaaraddu siyaasad ahaan ay soo bandhigaysaa wasaaraddu waxay ugu baaqaysaa dhammaan siyaasiyiinta iyo ciqaasha dhaqanka ee dalka in ay ku baraarugsanaadaan maamul u samaynta gobollada degmooyinka iyo maamul goboleedyada si waafaqsan dastuurka iyo shuruucda dalka taas macnaheedu waxa weeye waxaan Soomaali meel kasta joogaan ugu baaqaynaa in lagu baraarugsanaado in dastuurka iyo shuruucda wax lagu dhaqaayo ee wax taa ka duwan ee aan wax lagu sameyn doonin qodobka labaad xukuumaddu waxay dhowreysaa heshiiskii lagu gaaray Addis Ababa ee dalka Ethiopia ee lagu ogolaaday dhismaha maamulka ku meelgaarka ah ee Juba tan macnaheedu waxay tahay maadaama qaybo ka mid ah shirarka ka dhacayo meesha la yiraahdo Baydhab ay sheeganayaan inay sameynayaan maamul goboleed lix gobola taas waxay mataqaanaa saameyn ku yeelanaysaa heshiiskii hore xukuumaddu ay u gashay ee Addis Ababa lagu galay ee lagu sameeyey maamul ku meel gaara ay yeeshaan gobolada Juba tan macnaheedu maxay tahay macnaheedu waxa weeye in xukuumaddu aysan aqoonsanaynin wax heshiiskaas taabanahay oo saameyn ku yeelanayo qodobka saddexaad mowqifka siyaasadda ee xukuumadda wuxuu yahay beegsashada ku dhaqanka heshiiskii Addis Ababa ee korku xusan macnaheedu maxay tahay heshiiskaas waxyaalo badan buu saameeyay waxyaalo badan buu taabanayay shucuubta Soomaaliyeed ee goboladaas degan qaarkood waxay aaminsan yihiin in dawladdu ay ka gaabisay ku dhaqanka iyo hirgelinta heshiiska laftirkiisa waxaan halkan ku cadeynaynaa oon rabnaa inuu ummadda Soomaaliyeed ku qancino in heshiiskaasi uu yahay lama dhaafaan dhinaca kale wasiirka arrimaha gudaha ee federaalka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya mudane Cabdullaahi Goodax Bare ayaa tilmaamay in xukuumadda ay gacan ka geysanayso dhismaha maamul goboleed saddex gobol ka kooban iyadoo loo marayo shuruucda waddanka u degan xukuumaddu waxay diyaar u tahay inay gacan ka geysato dhismaha maamul goboleed saddex gobol ee gobolada Bay, Bakool iyo Shabeelada Hoose macnaheedu maxay tahay xukuumadda mowqifkeedu waxa weeye in ay gacan ka geysanayso haddii ay jiraan siyaasiyiin iyo oday dhaqmeedyo danaynayo inay goboladaas maamul u sameeyaan ayagoo maraayo yacni sharciga iyo dastuurka qodobka u dambeeyo aan is leeyahay waa inuu muhiimsan yahay in mowqif siyaasadeed oo cad uu ahaado wuxuu yahay wuxuu qormayaa sidaan soo socoto wasaaraddu waxay ugu baaqaysaa shacabka Soomaaliyeed ee deegaanadaas inay ka fogaadaan wax walba oo dhalin kara xasilooni darro
كنت ما عدد ديجان ناس وحان كولا عسنا رنتي وزارة أهان يو حكومة أهان با إن يعني سياسة ها كالصعودة ما أنت باي كيني كران إن أمد الصوماليات سكو قبتان سياسة دا ويماشا دقال كدعان مركا وحان عدو البوغة ديجينا إن كفو قادان سياسة كيني كرتو إن سكو دعي مادو هدي مركا إتاس رعدو وحان ربنا إنا أقدقنو on waxaan jecelahay inaan aad u adkeeyo inaan uga digno siyaasiinta iyo odayaasha inay aad uga fogaadaan wax keenin karo in dagaal dhaco oo dad ku dhinto haday taas dhacdo la xisaabtan dhaba ayaa imaanaya sidoo kale shirka maanta ee golaha wasiirada ayaa looga hadlay xirosaadka ay ku dhaqmi doonaan xubnaha golaha wasiirada waxaana socda wali doodaasi hase yeeshee shirarka ka socda magaalada Baydhabo hore waxaa qiimeyn ugu soo sameeyay wasiirka ka tirsan xukuumadda oo si kala gooni goona u tagay halkaasi dawladdana ugu dambeyn ay cadeysay oo ay soo saartay go'aankeeda shirarkaasi ku aadan Faisal Muuse Maxamed SNTV Muqdisho